السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسان خيارتين ملكستوا جوكتان دهور واناكسان كسو دوادة برنامج كينا دهور نمو وعنكو يجي دون ناقض بردورو كسابسان دوني داكو بدا عاك تهديان ناقو حسوب تهداوه ده فالان سبسكرايب نوصار سي شير غره صحيب دين الله وداغا دمان تين بالاق نقو دي رقري عبدو مهاتان تين سيادو حران تين بارتين دوني دا ciyaaraha tiyo tabaan marka la eego muro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan dirada ku saari doonaa isla markaana soo qaadanayna nadiga kubadda cagta Juventus ayaan ku bilaabi doonaa laakiin barnaamijku waxa uu sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo waliba dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zagphones iyo waliba shirkadda Somaipi TV Pavel Nedved xalay tole su'aal baa la weydiiyay hor dhig oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Juventus iyo mustaqbalkeeda macallinka higsanayso iyo sheekada ku saabsan Antonio Conte. Antonio Conte wuxuu isagu sheegay maskaxdiisu in wax badan iska bedelay nadiga kubadda cagta marka Juventus isla markaana ninkii ahaa Allegri hadda kooxdu ka tirsan isaga iyo waliba marka nadiguna ay aaminsan siyaasad daraadeed wax badan oo isbedela oo hadda anagu nagu yimid ma jiraan sidaas buu si cad uga hadlay xalay tole. Tabaan waa isagu markaas in si diblomaasiyad u hadlay karay laakiin nadii kubadda cagta Juventus waxa ka dhigantay inay sees badalin geesta kale Tottenham lafsadeedu eeto waxay ka badbaaday eedo iyo waliba markaas daadad weerar oo lagu qaadi lahaa sababtoo ah marka adigu nadii kubadda cagta aad maamulaysid nadii weyn oo marka Tottenham inkastoo markaas aysan toobka aysan ahayn laakiin haddana kulamo xiriir aysan guuleysan eelamka Ingiriis waad garanaysaa iyo sida markaas isku dayaan inay u abuuraan dhacdo iyo waliba hadalaynta marka in nadii kubadda cagta Juventus la xiriirayna qayb ay ka ahayd markaas cilaaqada Tottenham iyo waliba marka Conte oo noocumaad moodo in ay si mugdi si galayso markaana xaaladan qurux badan heer la tilmaamayo soodon in Madrid uu aadayo Kane Bayer uu isagu aadayo Conte uu kooxda uu ka tagayo dabcan isbeddel cusub aad yani waxyaabo badan warbaahinta hadalaya waxa soo dhanba waxay keenay markaas xaaladaha xun ee kooxda kubadda cagta Juventus ku jirto oo waxa keenay la xiriiriyo Antonio Conte lafsadiisuna waqti wanaagsan uusan ku jirin nadii kubadda cagta marka Tottenham inkastoo shalay guul qaali ah ay gaareen taas oo ahayd remontada oo ay ku dhisi karaan kulamada soo adan ima Juventus wuxuu sheegay macallinka ninka Pavel Nedved laacibka hore ee kooxda Ballon d'Or ku guuleystay waliba xitaa madaxweyne ku xigeenka kooxda hadda waxa uu rajeeyay nadii kubadda cagta Juventus inay xadidato halka ay qabsanayso waliba tartanka Europa League iyo waliba horyaalka iyo Coppa Italia waxaaba horteen abuu yiri macnaha nadii kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa inay dirto xilareedka hadii ay direysa laakiin waa inay diyaarisaa macallin bedelkiisa iyadoo la timaamayo Conte inuu noqon doono macallinka xiga laakiin ma fududa lafsadeedu Conte shaqo buu isagu hayaa iyadoo xitaa boqolkiiba boqol aysan ahayn cilaaqada ka dhacaysa nadiga marka Tottenham iyo waliba Conte nadii kubadda cagta ee Real Madrid warbixin dheer baa laga daabacay warbaahinada waaweyn markaad aragtay dabcan waxa laga hadlayaa xaaladda xidiga cajiibka ee Jude Bellingham mar walba waxaad arkaysaa in laacibkan isagu tatawur iyo horumar isagu hiigsanayo markaad aragtid laacibkan isagu shalay in gool uu dhaliyay runtii waan daawaday ciyaartii Eintracht Frankfurt iyo Dortmund goolkaasi gool caadi ah ma ahayn laacibka kalsooni ka muuqata gool xirfad cajiiba waliba xitaa qaab qurux badan loo dhameystiray isku kalsoonaanta iyo waliba sida uu u hooban tahay ama ugu hooban tahay in dhameystirkiisu waxay ahayd mid cajiiba macnaha xidig inta loo qabto uu sii jeesto isla markaana ay see tahay la yiri sida jawaabtu ku maqan yahay loo qabtay lagu shubay waxay ahayd arrin qurux badan iyo kubad cajiiba marka uu garoonka ku jiro waa dareemaysaa doorka uu leeyahay hoggaamiye in garoonka uu ku yahay nadii kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lala xiriirinayaa marka isla markaana leeyahay wiilkan Malakias ayuu noqon doonaa isla markaana maadaama saddex xidig oo aan marka Spanish ahayn ama Yurub aan ahayn oo ajnabi ah ay kooxda ugu jirtay saddexduna jinsiyaday wada qaateen oo Militao iyo Rodrigo iyo ninki kale markaasi ahaa Vinicius ahaa waana sababtii loo iibiyey rag badan oo aan ahayn markaasi wiilka Kubo kale inkastoo aan loogeyn laakiin ninka markaasi lagu iibiyey Renier Jesus ay sabab toos u ahayd oo asbaabihii markaasi loo iibiyey ka mid ahayd dabcan kubadayadiisa ayaa hoos u dhacday nadiguna waxay u aragtay wax badan inuusan kooxdu u faa'iideynin laakiin mustaqbalku way soo iibsan karayaan nadii kubadda cagta markaasi Real Madrid markaa waxa la yaa Jude Bellingham waxa uu arkay salaacib la maal gashan karayo laakiin mushkiladu 100 milyan bay taagantahay kooxda kubadda cagta Dortmund Madridna waa bay sheegtay waxa la daaliga 100 milyan baan diyaar u ahay laakiin 100 milyan qasaara ma sababtoo ah duruufta hadda lagu guda jiray marka la eego laacibkan waa laacib cajiib ah
waliba marka qadka dhaxe adigu laba xidig ba ka duqobayso Kroos iyo waliba kii kale ee Modric ah marka waxaad u baahan tahay bedel xaqiiqi oo cajiib oo waaw marka qadka dhaxe ka sameyn kara halatoore waxaad aragtay nadiga kubada cagta Liverpool oo markaasi la garaacayo yaani Liverpool markaan isnilaahno madaxa bay sare u soo qaaday waxaad arkayso Liverpool oo si murugoonaysa Liverpool oo dhibaato ku jirta Liverpool oo qalbiga marka xanuunjinaysa cushaaqda kooxda kubada cagta Liverpool marka leego hadalkiisa uu jeediyay iyo waliba mashaakilkii kooxda assistiga caalamiga ee Gomez isagu sameeyay Liverpool in ay kala duwan baad ka arki kareysa inay ka dhibaatoonayso midka koowaad macallinku in shaxda hadda uu isagu haysto aysan ku filnayn wa dareemaysa ha noqdeen dhaawacyo laakiin xidiga hadda jooga kooxdu ma aha mid ay ku tartami karto sababtoo ah ku sheegay oo ku qaadaba dhig karta marka aad eegto kooxaha daris kala horyaalka kula tartamaya sida marka Manchester City oo kale eeg sanad kasta haddaysan xidig keenin ama laba keen ugu yaraan xidig waa keenaya macnaha laba xidig haddaysan keenin mid bay keenayaan sanad kasta iyagoo sidaas ah Jack Grealish bay 100 milyan ka soo bixiyeen hadda iyagoo sidaas ah weeriyahan bay ka soo bixiyeen iyagoo difaacooda Stones iyo waliba Diaz isku haysta ayay haddana suuq aadeenaysa markaan ay soo qaateen Manuel Akanji yaani maxay ku tusinaysa adeena tirada Gomez oo markaasi 1902 waagii marka dawladdu markaas diiday ka jirin isagoo ciyaaray iyo hadda aad rabtid inaad kula ciyaarta xidigaha cusub dhibaato bay noqonaysa nadii kubadda cagta Liverpool maamulkeedu eedaha loo jeedinayo inay maalgelin waa sax maalin baa jirtay hadalkaas malaha horena waa u maqashayn baa laga yaabaa ama in idinku soo tabiyeba Ferdinand wuxuu yiri aniga kama baqayo Liverpool iyadoo la ogyahay Liverpool iyo City inay u qatar badan tahay nadii kubadda cagta Liverpool sababtoo ah Liverpool halo Real baa u dhaxay Man United iyaga City sinta u dhaxayso wad garan kartaa laakiin City waxay leedahay joogteyn wuxuu yiri maamul dhaqaale haysta baa jira buu yiri way maalgelinayaan waxay doonaan bay keenayaan City laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool ma awoodaan inay keenaan ficlan waxaa soo baxday marka warkii shalay tolo isagu sheegay macnaha inaysan awoodin Liverpool inay maalgashtaan marka leego inaysan awoodin in ay dhaqaale waaliya ku shubaan si marka sanad kastaba laba xidig saddex xidig iyagu way u keenaan mashaakilkaas waa ku muuqda dabcan kulub waxaa la gudbo marka isagu inuu mustaqbalkiisa eegto marka bedelkeeda marka hadii iyagu ay eegan waayeen Gomez marka hadalkiisa qadka dhexe in mushkiladiisa xalato la jirtay marka laga tago difaaciyanba anuga Van Dijk isagu marka inuu liito waa sax kooxdu inay haysto Ibrahim Kanute laakiin in ka badan hal xidig way u baahan tahay hadda ay tiraado Liverpool ama amba ku iraadaba Liverpool yaad ku bedeli lahayd Arnold Ishak James Miller way dheerabtay James Miller imisa uu ka soo ciyaaray imisa weydaadiisa markaas macnaha bedel xaqiiqiya malaha Simikaska hadda Olympiacos laga keenay baa Ilaahay u toosiyay kulub marka qadka dhexe fiiri Henderson Alcantara iyo Fabinho hadii la isla waayo qadaxo socon kara kooxda kubadda cagta Liverpool kuma arkaysid kooxdu way dhibaatoonaysaa ficil ahaan ma awoodeen markaasi garoon gudis wax badan ay ka sameeyso mashaakila bil jumla ayay qabtaa Liverpool waxay u baahan tahay in midkood waa sax nasiib darro weeystaan nooma dhaawacyo waa ku jiraan laakiin ogsoono wade waxay u baahan tahay kooxdu markay sidaas tahay inay ka bixi karto ugu yaraan 6 sano ee dhaawacyada u jiifanayso hadana saan uma dhibaatoonayso ugu yaraan waa dagaalamaysa ilaa iyo kaalinta labada ku dhameysanaysa sababtoo ah waxay istaan bedel xaqiiqa marka Liverpool xidigaha lineup ka ciyaarayo kuwa kaydka oo markaas iyagu aan isu dhaweyn iyo kuwii lineup-kii wax badan markaas iyagu laga waayay oo mashaakil loo isbiirsaday marka kalobna keenaysa DC hadaba nadii kubadda cagta Chelsea shalay tolo waxa daragteen wixii ku dhacay Chelsea marka daragtay shaxdii uu ku soo galay Graham Potter waa runtii waxay ahayd shax runtii aan u marka suuragal ahayn in la soo xusho marka la eego Kokorea oo isagu mustawa aad u liitay isagu ku jiray markaana booska difaaca ka ciyaaray aad ugu dhibaatooday muwaajaha kasta isagu galan aad ugu liitay dabcan Chelsea tan iyo ka maqnaashay Reece James oo dareemaysa kooxdu meel inay laadahay sidoo kale qadka dhexe macallinku wuxuu doortay Gallagher yaani wuxuu dareemayaa Kante inuu dhaawacan yahay laakiin Jorginho isagu diyaar yahay Jorginho kulamo uu diyaar yahay darkiisa qadka dhexe Loftus Cheek iyo waliba ninkii ahaa Gallagher inuu soo xulanay macallinka marka yaani in macallinku uu leeyahay anigu xidigahan ma dabaqi karaan afkaarteedu
هنيجو مارك يو حديقان مركا واحد بدن يجو أي كسر كردين كران كوحدو إنه دري مايو إن كوحدو مركا أي أباهن تاي واح أنا هاي حديقها مانت يجو يستان تابا مرتو معنى كلا جد دري مي تاسو دبر رباحكو نقدن دانتا مركا لادر كدن تان غرام بوتر حلاريت كنو دباتو دو أدر كدن تان بيشة جنوري سوق ينو قالو حديقة عصب لكينو معناها أدي تخل بحل كي كغادي حديقة بات كنتي حديقة هي وأدر كيساد معنى مركاسي اسمه فهميان مركا لسوق بقولي دونا جنوري هذا السوق يبص مين دانتا هذا نو حلاقي وحلاريت كا حل كنا كغادي نكي غرام بوترا تاسو مركا كتوني سدباتو دنيكي وسوق كتشرو معنى كن جانس بو بهاي هاي كلهم بالغرعي لكن garoonka gudiisa bandhigii markaasii ay soo bandhigtay jelsi ma ahay mid sharoid brighton waxa dareemaysa barcelona 2009kii ha ma bayer 2020kii ba brighton sasbe ay markii la ciyaareysay yani markaad fiiriso kubada ninkii daawada ciyaarta anuu waxaan daawanayay bayer iyo jelsi ama barcelona 2009 iyo jelsi yani da waxaan ahayn inta ka badan ma jiro markaasii nadii kubada cagta barcelona xalaytoor waxa aragteen gool qaaliya ayagu gaareen markana guushaasi waxay ka yeeshay in iyagu marka jadwalka kala horeyntay hoggaamiyaan caawinay sugan kooxda kubada cagta madrid hadii la garaaco iyaga si hoggaamin doona hadii ay badiso kooxda kubada cagta ee real madridna waxay noqonayaan kuwa sugi doona inay kufto kooxdo waxaanu niri waqti xaadirkan kooxdu waxa ugu muhiimsan inay guuleysato waqtigan wax kale la sheegay ma jiraan sababtoo ah duruufo adag bay kooxdu soo gashay dhaawacyo xaaladood nasiib darada koondi iyo waliba ki kale ba ka sii dhaacmay garcia ah inkastoo garcia xaaladiisu xogaa ay roon tahay laakiin hadana nadii kubada cagta barcelona waxa leeyahay wadada guulaha ay ku soo noqonaysa waana wax ugu muhiimsan kooxdu waxay u baahan tahay bandhigeed inay wanaajiso wax walba waa u baahan tahay laakiin wax walba waxa ka sii muhiimsan natiijooyinka mar walba natiijooyinkaada wanaagsanaadaan ka waran caawo hadii markaas sidee bay noqon lahayd sheekada hadii babari ay xal gali lahayd sheekadu wax weyn bay markaas aan lahayd nafsiyan ba markaa u dhibaatoon lahayd waa dareemi kartaa Lewandowski markuu isagu dhaliyay qaabkii u dabaaldegeen kooxda kubada cagta Barcelona waa dareemaysa markaas tusaale xidiga Albert Blaay wuxuu amaanayay qaar ka mid ah xidiga markaa Pedri uu isagu amaanay Pedrin kasto xaalad uu daal uu ka muuqday soo wanaagsan u ciyaarin laakiin waa la amaanay laakiin ninka aadka Albert Blaay uu amaanay waxa ka mid ah ama ragii uu amaanay waxa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Baldi kaasoo isagu sheegay xitaa marka dhanka midigta uu ka ciyaarayo inuu ka fiican yahay ninkii Bellerin ahaa dabcan bidixdan oo adarkaysan bay isagu aad buu markaa mustawiisu u wanaagsanaanayaa dabcan Rafinha waxa la dalbanaya isagu lagu soo bilaabo aad baa loo amaanaya nooma Rafinha iyo waliba marka Dembele farqi baa u dhaxayo Dembele marka isagu ciyaarayo ciyaarta masaxa markay jirto ama markaas ciyaarta markay furan tahay Dembele waa laga yaabaa inay daragtay laakiin ciyaar xalay oo kale xirnayd Dembele waa ku dhibaatoonay garoonka ku ordayay inuu taagtaagaya akhirkii ciyaartu waa ka baxaya laakiin ninkan waxa caawinay waxa ay tahay midka koowaad walaab isagoo gambinaya cajiib ah hadana leh baasaska qaansado kale xalay tola darkeysa imisa jeer baad aragteen ciyaar sidaas oo kale Lewandowski birta geeska gool dhaxdaa baan arkay xitaa isagoo lugta uu ku dhalin jiray hadda xasuusataan oo lugu aragtay oo kale uu soo ku dhalinayay ninkii Lewandowski isaga soo dhigay kubadaha qaansada sidaas oo kale ee baasaska marka soo deganaya difaaciida gadaashooda la dhigayo aad buu cajiib ugu yahay ninkaasi marka Rafinha waana la amaanaya geesta kale sawirkii xidiga ay dabaldegay in waxaan arkay ninkii Lionel Messi ahaa oo markaas isagu lay ku qabtay isla markaana markii la xasuuqay baan laxda lay buu ugu qabtay hadana markaas lay buu isagu ku qabanaya kulankan iyagoo markaas uu noqonayso kulan dib u heshiis waxaanu dhan waxay imanayaan waqti nadii kubada cagta Barcelona la xiriirinayo Messi inuu soo noqon doono laakiin hadana sheekadu ma fudo oo warbaahintu waa ay tilmaamaysaa wax walba koobka dunida wajiga cusub uu noqon doono xilareed cusub aan arki doona waa laga yaabaa mashaakilka kooxda haysta iyo dejintood inay ka shaqeeyaan nadii kubada cagta Barcelona si iyagu markaa dhaqaale ahaan xal ay ugu helaana Messi iyagu ay u aadaan waa suurtagal laakiin Messi lafsadiisa kalmad buu leeyahay Messi wuxuu ku xirnaan doonaa mundiyaalka dunida hadii uu soo qaado yani maxay uga baahnaan doonaan markaas Barcelona ay ku noqoshadiisa iyo naadi iyo rafaadkeedii laga yaabaa inaad aragto Mareykanka waa ka ciyaaraya inuu ku yiraahdo laba yaa xilareed bay harsan kadibna kaba kubada cagta iska siibaya waa suurtagal markaasii